waxa uu yeerayaa Isabella Hussein Geddi si ay u tiraahdo kelimaadkeedii ku aadanaa taageerada xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hoggaamiya xisbiga Wadajir. Nin walba marxaladda uu ku fadhiyaan ku salaamahaya. Waxbaan idin weydiinayaa idinkoo raalli ah. Horda saddex jeer waxaa idinka codsanaya Cabdiraxmaan marka aydan Shakuur igu dara. Waa kow taas. Waxaa laba ah, sacabku waa hiilo inaad tacsi fadhidaan. Iyo waxaan kala garan waa inay farxadu taalo. Marka marka bal tacsida aan ka baxno aniguna si ilaa iyo sabciyaan ba jeclahayba. Marka kulligiin waa idin salaamay. Aad baan ugu faraxsanahay maantayta hawsha meeshay marayso. Muddaan u soo dhabar adeegnay. Dalku xoogaa waa doonaqiyeeyay runtii. Dadkiina dantiiba aad u qanaaday. Marxaladdaas awgeed dalku meeshuu maraayo waa la soconaa, balse wixii pasti a pasti waa taariikhda ka hadli doonta, waa qoran yihiin. Caawa waxaan u joognaa, maxaa bedeli kara lix sano abaarahan ku soo jirnay? War sanadka ku xiga doog ma degaynaa, beeru ma bixi doonaan, barwaaqo ma la heli doonaa? Halkaasaan taaganna waa halkii Nabi Yuusuf calayhi salaam 7 sano abaara, 7 sano. Marka waxaas waxaa looga baxayaa dadku markay horta isyaqaaniin ayaga naftooda istaqaano uu yiraahdo qofku war arrintan ayada waa makanin kara waana ka baxaya. Cabdiraxmaan, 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 waxaan ku sugeynaa dalka hal marxalad kaliya uga bixi karaa meesha uu maanta ku jiro. Ama ha dhagaysto ama yuusan dhagaysanin. Cabdiraxmaan, marxaladan maanta haddii Ilaahay uu kaso ama ninkii kasto Ilaahay uu kaso, waxaad ogaataan kitaabka Ilaahay in loo noqdo maana cid kaloo sixi karta inaysan jirin. Sababtoo ah fasahaadkii waa xarga goostay, ma garat, waa xarga goostay. Weliba waxaan qabaa qarnigii 11-aad oo Islaamku wuxuu ogolaa Cabdiraxmaan waa soo celin karaa, buug badan buu akhristaa. Marka anoo ku hadlahaya gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan magacooda, khaasatan gabdhaha quruxda badan oo halkan fadhiya, intaan in ka badan baa isugu imaan doonaa sacabkana barta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.